deg meelkastoo aad caalamka ku sugan tihiin ban waa habeen arbacao ee khamiisii soo gelayso bisha disembarna waa labaatansannadka labada kun iyo toddobiyo tobanka qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a dadaallo iyo kulanno ayaa ka socda magaalada muqdisho oo la doonaya lagu soo daayo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame muhaajiriinta soomaalida ee ku sugan libiya oo la tirakoobayoytira koobaya barnaamijka ayaan idinku hayaa shirkadda ubarka ee tagaasida oo ay maxkamad yurub ku xukuntay inay la mid yihiin tagaasida caadiga ah

mrmmahadsanid cabdixaafid madaxweynaha bolond andaresaduuda ayaa saxiixay laba xeer oo cusuba oo markaasi loogu beddelayo wax garsoorka saacada kadib markii guddiga yurub uu bilaabay tallaabooyin anshaxeeda oo horay aan loo araga oo loogu talagalay sharciyada uu horay uu saxiixay midowga yurub ayaa sheegay in isbeddelka uu suurto gelin karo in xukuumadda garabka midig ee bolona ay maxkamadaha ka dhigato garsoor taageera ah go'aanka madaxweyne duute oo ku saabsan wax kabeddelka dheeraadka waxaa loo arkaa inuu yahay jawaab cad oo u jeediyey guddiga guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi tamermans ayaa sheegay in guddigu uu tallaabo ka qaadayo isagoo murugaysan sidoo ku cadigeedi socodkan boland waxaa laga xanibi karaa xuquuqdeeda codbixinta ee midooda yurub laakiin hungari oo isbahaysi la'ah waxa ay sheegtay in ay diidi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad a madaxweynaha waddanka maraykanka donald trump ayaa ku goodiyey in uu ka jari doono dhaqaalaha iyo macawinada waddammada ka soo hor jeesta maraykanka golaha guud ee qaramada midoobe kulankooda barri ay ka yeelan doonaan arinta magaalada qudus golaha guud ee qaramada midoobey ayaa lagu wadaa in ay ka fariistaan in ay cambaareeyaan qaraarkii ama go'aankii madaxweyne donald trump uu ugu aqoonsaday magaalada qudus inay noqoto caasimada israa'iil waxa uu sheegay in amerikaanku ay daawan doonaan waddammada sida rasmigaah uga hor yimaada go'aankaasi isagoo sheegay in ay eegi doonaan isla markaasna ay ka taxadiri doonaan xulafada sacuudigu hor kacayo ee dalkaasi yaman ayaa geystay weeraro xagga cirka iyagoo ku dilay laba iyo toban qof waqooyiga waddankaasi gobolka la yidhaahdo sacaada halkaasi oo inta badan ay ku xoog badan yihiin xooggagga xuutiyiinta qaramada midoobay waxa ay sheegtay laba iyo tobankii maalmood ee ugu horreeya bishan in ay dhaceen weerarro ilaa iyo boqol iyo soddon ah kuwaasi oo dhimasho badan dheliyey xulafada sacuudiga ayaa waxa ay taageerayaan dowladda yaman ee dagaalka kula jirta kooxaha xuutiyiinta waxaana isbahaysigaasi taageeraya maraykanka iyo ingiriiska maalinimadii shalay xogagga xuutiyiinta waxa ay gantaal ku rideen magaalada riyaad ee boqortooyadda sacuudi arebiya kaasi oo laga hortegey halka warkaasi aad kala socotaan b b ckadib saddex maalmood oo dood aad u kacsan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka uganda ayaa ansixiyey codayn ku aaddan akhrintii labaad ee sharci oggolaan kara in madaxweyne uwri musefeni uu u tartamo markii lixaad xafiiska madaxtinimada isbeddelka la soo jeediyey ee wax lagaga beddelayo dastuurka ayaa meesha ka saaraya xadidaadda da'da madaxweynaha waxaana hadda la oggolaaday in qodobqodob looga doodo ka hor inta aan la qaadin codaynta ugu dambaysa aqalka baarlamaanka waxaa ka jiray sacab iyo sawaxan kadib markii afayeenka aqalka rebeca alitawakala kadag ay ku dhawaaqday hindisaha wax kabeddelka dastuurka ee meesha ka saaraya xadidaada da'da madaxweynaha oo la meelmarayey a markii afayeenku uu ku dhawaaqayay tirada loo baahnaa iyadoo loo baahnaa in ay hesho ama go'aankaasiu helo laba boqol iyo sideean ase ahaatee in ka badan saddex boqol ayaa u codaysay hay-adda xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay alkanku celiyo hay-adda xuquuqda aadanaha ee human rights watch ayaa ugu baaqday dowladda suudaan inay xukun soo taagto ama ay sii dayso dhaqdhaqaaqo siyaasi ah oo lagu magacaabo rudwan dawud kooxda iyo saaxiibada masir da daawud ayaa sheegay in lagu xidray dawleedka magaalada qhartuum isagoo markaa taageerayay kooxad dowladda ka soo horjeeda ku bannaanbaxayay arrimo la xidhiira dhul shan iyo soddon jirka haysta dhalashada suudaan iyo amerikaanka waxaa lagu hayaa goob aan la shaacin iyadoo aan luo oggolaan qareen ama inay arkaan qoyskiisa mana jirto waxa jawaabha ka soo baxday xukuumadda suudaan ugu dambayntii hadalkiisii ugu horreeyey ee dadkiisa u jeediyo ayaa madaxweynaha cusub ee zimbabwe emerso maningagwa waxa uu ka jeediyey baarlamanka isagoo sheegay in dowladdiisu ay wax kasta ay ku xaqiijin karto in doorashooyin sannadka soo socda dhici doono ay noqdaan kuwo laysku hadlayn karo oo xor iyo xalaal ah ay samayn doonaan manangagwa ayaa bedelay hogaamiyihii hore wadankaasi robert mugambe oo bishii lasoo dhaafay kadib soddoniyo todoba sano oo xukun ah xukunka iska degay warkii duida waa nageenta aandib idinkugu celiyo cabdixaafid cawal ismaaciil aad ayaad u mahadsan tahay mawliid xaaje cabdi oo inala socodsiinayay wararka b b sida barta facebook ayaad dhegaystayaal sidoo kale toos noogala socotaan iminkan u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay halkani waa london magaalada muqdisho waxaa ka socda dadaalo la doonaya in lagu soo daayo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah wasiirkii hore ee qorshaynta ee soomaaliya marna u tartamay madaxweynenimada soomaaliya habeennimadii axadda ayay ciidammo hubaysan oo ka tirsan nabadsuguudda kala baxeen gurigiisa halkaasoo qaar ka mid ah askartii ilaalinaysayna lagu dilay haddaba iminka waxaa khadka toosa luuci ie ugu jira wariyaha b b c da ee magaalada muqdisho ibrahim maxamed aadan ibraahim aad ayaad u mahadsan tahay ee maxaa ugu dembeeyey

dhanka kale waxaa socda dadaalo ay ku lug leeyihiin siyaasiyiin oday dhaqameed iyo dhinacyo kala duwan goordhoweyd waxaa magaalada ka dhacay gaar ahaan xarunta madaxtooyada kulan oo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo uu la qaatay madaxweynaha hirshabele maxamed cabdiwaare iyo madaxweynaha galmudug axmed ucaale geellaxaaf iyo ilaa afartan oday dhaqameed oo